soo wada warka fiidnimada calanka media fadlan aad aan ugu cusubtaa subscribe sare gambeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay ramadaan wanaagsan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo asigana luqad adag kula hadlay madaxda iminka talada haysa isla markaasina sheegay in bandowga laga dhigo ilaa 10 habeenimo maadaama reer Muqdisho jidadka ay ka xiran yihiin meel kastana ay u socon karin taasna ay macquul ahayn in loogu daro in fiidkii xayiraad xoogan la saaro si kastaba ahaatee waxa uu ku hadlay dadka banaanbaxay iyo dadkii la dilay halkaasina tacsi xoogan ayuu u diray madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed qodob kale oo xasaasi ah ayaa inoo soo socda fadlan la joog madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay dilkii dhawaan loogu geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed gudaha magaalada Muqdisho ayagoo jooga guryahooda isla markaasina waxba ay galabsanin ciidamada qoryo laboodka isla markaasina backasi ayaa halkaasi si arxan darro ah u dilay ugu horeyn madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed wuxuu cambaareeyay dhibaatadii soo gaartay muwaadiniinta isla markaasina ka digay khatar kale oo suurtagal ay tahay inay dhacdo isagoo ku baaqay in dib loo dhigo bandowga lana gaarsiiyo 9-10 fiidnimo taasi ayay reer Muqdisho dan u tahay hadalka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud isna si weyn u canaantay madaxda dalka haya isla markaasina bandowgaasi ka qayliyey Sheikh Shariif waxa uu yiri ugu horeyn waxaan cambaareynayaa falkii sharci darrada ahaa ee dad shacab ahi oo booliska ugu dileen magaalada Muqdisho waxaana ku baaqayaa in askartii ka dambeysay falkaasi iyo ciddii amartayba sharciga la horkeeno cadaaladda la marsiiyo isla markaasina maxkamadda la keeno marka labaad waxaan horey ugu digayaa in waqtiga bandowga uu culays ku yahay dadka Muqdisho oo horey ugu dhibaataysnaa wadooyinka la xiray innaga oo ku talinayno in ilaa 9 PM ilaa 10 PM habeenimo dib loo dhigo bandowga waxaana mar kale ku baaqayaa in xilligaasi laga dhigo maadaama aan aragno dhibaatada ka dhalatay waqtiga hore isla markaasina dhibaatadii xooganeed ee ka dhalatay xalay ilaa maanta ugu dambeyntii waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo eheladii dadkii sida sharci darrada ahi loogu dilay oo aan leenahay samir iyo iimaan allaha idinka siiyo dadkii la dilay qabrigana allaha u waasiciya ayuu yiri madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed isla markaasina tala xoogan usoo jeediyey dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ahaatee taliyaha booliska oo maanta hadlay ayaa waxa uu yiri 7 fiidnimo waan ka rarnay oo 8 ayaan geynay iminkana madaxdii hore waxa ay taagan yihiin in 10 habeenimo laga dhigo maadaama dadka masaakiinta ahi ay kasoo afurayaan xaafadaha qaar isla markaasina ilaa 10 habeenimo ay aad ugu wanaagsan tahay dhinaca kale ciidamada harmacad oo hal arrin gelinkii dambe ee ka bilowday maanta magaalada muqdisho isla markaasina si weyn loo hadlay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska soomaaliyeed ee harmacadka lagu magacaabo ayaa kelinkii dambe ee maanta magaalada muqdisho ka bilaabay olole nadaafadeed isla markaasina meelihii shacabkii burburiyeen gebi ahaanba ayaga imaaday isla markaasina qashinkii qaadaya taliyaha ciidanka harmacad farxaan qoroole ayaa hogaaminayay ololaha oo taayaradii lagu gubay taalada daljirka daasoon ilaa isgoyska jubba ka qaaday isla markaasina la arkayay sawirro laga soo qaaday ayagoo qashinkii qaadaya waxay ciidankani sheegeen inay amniga sugayaan oo ay dadka ula dhaqmayaan si wanaagsan tii xalay dhacdayna ay ka xun yihiin isla markaasina ka tacsiyeynayaan saacada ka hor waxaa xilkii laga qaaday taliyihii saldhigga booliiska degmada Boondheere Najiib Carab iyadoo gacan ku dhiiglihii xalay dilka geystayna isgoyska Jubba la sheegay inuu xiran yahay isla markaasina xabsiga oo ku jiro si kastaba ha ahaatee ciidamada harmacadka ayaa la arkayay waxyaabihii maanta banaanbaxyaashii ay gubayaan gebi ahaan buqaadaya isla markaasina nadiifinayo si kastaba ahaatee dad badan ayaa aad u fasirtay in ciidamada harmacadka ahi ay howl wanaagsan qabanayaan ee wadooyinka nadiifinayaan dhinaca kale muxuu yuusuf garaad ka yiri dibadbaxyadii maanta ka dhacay muqdisho wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee soomaaliya yuusuf garaad ayaa soo hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda yuusuf garaad cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook uga hadlay dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada muqdisho ee ay saameeyeen dhalinyaro caraysan isla markaasina aad u caraysnaayeen shacabka intooda badan dhalinyaradani caraysan dilkii xalay laba ayaga ka mid ahay halkaasi lagu dilay isma weydiinaya ayuu yiri yuusuf garaad waxaa carada ka keenay waxaase dhalinyarada ugu baaqayaa inay isdejiyaan dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonida kana fogaadaan rabshado ku khasaaro hor leh keeni kara isla markaasina halis badan ka dhalan karta ayuu yiri yuusuf garaad yuusuf garaad ayaa sidoo kale ka hadlay khaladka ay dowladda sameysay ee ahaa in saacadda bandowga oo bilaabanayo ay ka dhigan tahay 7 habeenimo inkastoo ay taasi ay hadda bedeshay dad maalin dhan basaska fuushan xafiisyada tuban suuqyadii isdhex socda kubadda cagtana cayaaraya masaajidda hawiran qaraabo salaan iyo bukaan booqad ku jira xigmad ma ahan marka ay afuraan 49 daqiiqo kadib guryahooda kama bixi kartaan in lagu yidhaahdo ayuu yiri yuusuf garaad qoraalkiisi rasmiga ahay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada ka caraysan dilkii xalay ee laba iyaga ka mid ahaa isma weydiinaya waxa carada ka keenay ayuu yiri
waxaana dhalinyarada ugu baaqayaa inay isdejiyaan dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonida, kana fogaadaan rabshadaha u khasaaraha horseedi kara islamarkaa khasaare hor leh oo halkaasi ka dhasho. Askarigii dilka geystay waa xidhan yahay, kolleyna waa maxkamad sugan, rabshadahana hal la joojiyo ayuu ugu baaqay shacabka. Booliiska inkastoo isagu sabab u yahay falka kiciyey rabshadaha, haddana waan ku bogaadinayaa qaabka ay u maanta isugu xakameeyeen markii ay rabshaduhu dhaceen, ayuu yidhi. Madaxda waxaan ugu baaqayaa in fiirsi la'aan darteed la iska horkeeno booliiska iyo shacabka, in la miisaamo faa'iidada ka hortaga ee ay leedahay bandowga waaba haddii uu shaqeeya, iyo culayska uu bulshada ku hayo khasaare iyo faa'iidaba toonaba. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fiirsato dad maalin oo dhan basaska fuushan, xafiisyada tuman, suuqyada isdhex socda, kubadda cagta ciyaaraya, masaajidda dadaa hawiran, qaraabo salaan iyo bukaan booqasho ku jira. Xikmad ma ahan marka ay afuraan 49 daqiiqo kadib guryaha kama bixi kartaan in lagu yiraahdo taasi ma wanaagsana, ayuu yidhi. Cali waxaan indhahayga saaray safaf bandow moog ahi oo isu soo baxay oo garabka isku haya waqti badan oo taraawiix dukanaya xaafado kalena. Waa la ii sheegay in taraawiixdii la dukanayay oo magaalada Muqdisho ka mid ahay, wacyigelinta marka ay shaqayso dadka isdhowranayaan una hoggaansanayaan in ay guryahooda joogaan ayaa booliiska celin kara dad fara ku tiris ahi oo waddada socda, isla markaasina dowladda looga baahan yahay inay shacabka u naxariistaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, tiradii dadkii ku dhintay iyo kuwa haleelay cudurka caabuqa Soomaaliya oo aada usii korortay, isla markaasina warbixintii u dambeysay lasoo bandhigay, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kordheen tiradii dadka ugu geeriyoonaya iyo kuwa ku cusub cudurka caabuqa 19, kuwaasoo ridanaya gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina dhibaatada ay sii badatay. Guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 ee Soomaaliya ayaa qoraal ay galabta soo saareen ku xaqiijiyey in 2 qof oo ka mid ah dadkii laga helay cudurka caabuqa 19 ay ku geeriyoonay, isla markaasina 62 qof oo kale oo hor lahay uu cudurka soo ritay 24 saac ee lasoo dhaafay, isla markaasina tiro aad u fara badan ay noqonaysaa. Dadka cudurka laga helay ayaa 44 ka mid ahi lab yihiin, halka 18 qofoodna ay ka mid yihiin bukaanadii cusub ay yihiin haween, isla markaasina iminka ku soo biiray tiradii hore u jirtay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawzia Abiker Nuur, oo xubin ka ah guddiga ka hortaga caabuqa 19, ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen 2 qof oo kale, taas oo 7 qof ka dhigaysa tirada guud ee caafimaadka cudurkani, isla markaasina 7 qofeed ay isku noqonayaan. Tirada guud ee xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa noqonaysa 309 qofood, halka guud ahaanba bukaanada dalka ugu dhintay cudurka ay yihiin 18 qofood. Soomaaliya ayaa hadda dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurka ee dalalka Bariga Afrika marka laga yimaado dalka Jabuuti ayay tahay. Dowladda ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee qaybta ka ahi dadaalada lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 si loo yareeyo faafinta cudurkani oo ugu xoogan yahay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ahi inay dadka guryahooda joogaan, isla markaasina taraawiixda iyo masaajidada iyo meelaha cariiriga ah ay ka baaqsadaan. Saasi ayay ku timid in bandowgii la saaray xalay ee dad lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, caawa ayaa bandowga ka bilaabatay 8-da fiidnimo, isla markaasina 8-da fiidnimo caawa si toos loogu gudajiraa bandowgaasi. Booliska taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in 22 qofood iyo 1 qofoodba aan waxba la weydiinin, isla markaasina keliya dadka badan markii la arko si toosa loo qabto, isla markaasina la yiraahdo guryihiina aada. Dhinaca kale, taliskii booliska degmada Boondheer oo xilka laga qaaday, isla markaasina si rasmi loo shaaciyey, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay inuu xilki ka qaaday taliyaha saldhigga booliska degmada Boondheer ee Najiib Carab, oo askari ka mid ahay ciidankiisa gaarka ayaa hoos yimaada oo xalay dil 2 qofood ka geystay. Sidaan hore usoo sheegnay, Allaha u naxariis ee 2 marxuub ee la dilay ee dhalinyarada ahaa ee kacdoonka shacabka Muqdisho dhaliyay ee maanta ayaa kala ahaa marxuumyaashii la dilay: 1 marxuumad Madiino Cabdullaahi iyo Xasan Cali Cadaawe oo labaduba deganaa degmada Boondheer, isla markaasna halkaasi lagu dilay. Taliye Xijaar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ballan qaaday in hadda kadib lala xisaabtami doono taliyayaasha askarta ay xukumaan dhibaatada u geystaan shacabka, oo isla xisaabtanka aanu ku ekaan doonin askarigii dambiga geystay keliya, isla markaasina taliyihii uu ka amar qaatay xilka laga qaadi doono. Taliye Xijaar ayaa dhinaca kale sheegay in gacanta lagu hayo askarigii xalay 2 qofood ee shacabka ahi ku dilay magaalada Muqdisho, taasi oo horseeday carada iyo dibadbaxyadii ay shacabka ka dhigeen magaalada Muqdisho, isla markaasina gilgishay magaalada Muqdisho. Taliye Xijaar ayaa dhanka kale ku celceliyay in aan la qaban karin dadka halhalka iyo labada u lugeynayo gudaha magaalada inta lagu guda jiro
waqtiga bandowga ayuu yidhi magaalada muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacay dad dibadbaxyo rabshado wato iyada oo carada shacabka ay u muuqatay inay ku wajahan tahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo kaasi oo sawiradiisa lagu gubay magaalada muqdisho dadka caraysan ayaa sidoo kale ku dhawaaqayay erayada ka dhan ah madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweyne ha dhaco guba farmaajo iyo kuwo kale intaasi ka badan si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii tallaabadani ay qaadeen ayaa waxa ay muujinaysaa in iminka taliyihii xilkii laga qaaday ninkiina lasoo qabtay shacabkiina iminka la dejiyey si kastaba ahaatee lama ogin madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ay ka hadli doonaan maadaama shacabkii xalay caraysnaa ilaa maanta ay ku wajahan yihiin madaxweyne farmaajo ha dhaco si kastaba ha ahaatee waxaan u rajaynaa ummadda soomaaliyeed nabad iyo naxariis iyo barwaaqo maadaama lagu jiro bishii barakaysneed iyo cudur caabuqa shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay awaamiirta qaataan islamarkaasina qofkii farmashiya u socdo keligii oo soo baxa islamarkaasina koox koox aysan u wada soconin.